قدوميها حسبقا معارض كي وعيدي قبل كسناك مصطفى يوسف محمد دعالي والهد وقيب كمي دور باهين تعاوى كلهد ليهوتي لسناك مقالة عيرقى بايا وحا وشاعة كقادي انو قبيا هم بيسكعسي لي حلكي يحب النمدي وكهي حسبقا سي وحنا وشيقا ان مركي واركي قاب كحسبقو اسعونا يو اوقو انصدي انو اسكعسي لو اساقو ارماسي كاد لينا وحا هدا لدي سكامي دها انيقو قدوميه حسبقا وعيد قبل كسناك وحنا لكن كعدين ايا inaan iska casilay xilki gudoomiyennimo ee xisbigaas iyo xubinimadii xisbigaan ka hayay sababahan isaga casilay waanta xisbigu wuxuu noqday xisbi NGO ah oo aan lagu sii jiri karin waan mustaqbal lahayn oo runtii qof jeebka iska gasto maadaama uu noqday xisbigi qof aan u noqday xisbi qof jeebka ku sito waxaanu dadkayagu u sheegi kar weyn taageerayaashaydi inay ku qancaan siyaasadda xisbiga sidaa darteed waxaanu go'aansaday maanta taariikhdu tahay 6 bishii aan shanad 2017 inaan iska cisilo aan xilki aan ka hayo xisbiga iyo xubinimadii labadaba dhanka kalena gudoomiyahan is casilay xisbiga uu ciday gobolka Sanaag Mustafa Yusuf Maxamed Ducaale Walhad waxa uu taageerayaashiisa ugu baaqay inay ka tashan doonaan aayahooda isagoo meesha ka saaray in haatan aanu xisbi ku biireyn laakiinse uu dib ka soo sheegi doono xisbiga aan taageerayaashaydi iyo taageerayaashii gobolka Warroonta way la socdaan marka xisbiga ayuu waliba mas'uuliyiin fara badan oo xisbiga ka tirsan oo gobolka jooga marka intaas oo dhan waxa weeyaan waxay aan uga go'an tahay inay xisbiga iska tageen maadaama uu noqday xisbiga xisbi aan jooga oo aan runtii ahayn xisbi loo wada siman yahay ummadda shacabka Soomaaliland oo dhan ay u siman yahay laakiin uu noqday xisbi jeebka qof ku sito waxaan go'aansanay inaan anagu isku duuban anagu mid ah aan insha Allah taala xilkaas ka wada degno dhamaantayo aan wixii xisbiga aanu ku biiri doonana dib baan insha Allah taala ka sheegay taageerayaasha xisbiga ku gobolka Sanaag cid walba wax nagu baaqayaana insha Allah taala oo ah xisbiga taageerayaashaydi waxaan ugu cadeynayaa halkan inaan xisbiga ku biirin laakiin aanu ka tashan doono insha Allah taala xisbiga aanu ku biiri doono Cabdiraxmaan Axmed Ilsar